حيد ayaa maanta xilligii ku wareejiyay isduwac cusub oo loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Halkan aan ku wareejinaynaa isduwac cusub oo wasaaradda khayraadka biyaha maxamed colaad ibraahim oo loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka daadmadheed. Waxaan halkan markaa anigoo ku wareejinayaa in il wareejin ah gaadhigii xafiiskii iyo qalabkii kala yimid kulliga qur-aanka ku arki doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka khayraadka biyaha magacaabinta degdegga ah ee utub loogu soo magacaabay istuwihii hore oo xoogaal badan ka ah gobolka kurena istuwa uga ahaa mataqaana meel kastoo baahi biyo jaalana xoogaal u ahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna wasiirka wasiir cali xasan maxamed magacaabiso mar labaad loogu soo magacaabay in xoogaal u ah magaalada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa istuwa. Waxaan faraynaa in uu ku shaqeeyo si transparency ah cadaalada, inuu ku shaqeeyo si mataqaanaa dadkiisa uu ugu qabanayo, inuu ku shaqeeyo meel kasta baahi biyo taallaba, inuu ka horreysayo meesha biyaheed baahideedu ay mataqaanaa ka yartahay ta kale. Sidaasaad mataqaanaa maanta ku tahay istuwihii gobolka daadmadheed. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in hawshaa ballaadheen lagu soo xir saaray in Ilaahay kula garab galo. Isduwaca cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha maxamed colaad ibraahim iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Sidaynu ognahay gobolka guud ahaan guddoomiye kolley weli isku day badan waa la sameeyey, laakiin weli baahidii biyadu way taagan tahay laga bilaabo caasimada magaalada oodweyne oo ilaahay maka aan biyo magaranaysaa ku filan loo helin. Waxa weeyaan qorshaheeda iyo dadaalkeedana wasaaraddu ilaahay maka kamay cagadhigin. Waxaana rajaynayaa madaxda cusub ee wasiirka cali xasan maxamed iyo agaasimaha guud ee cusub ee lasoo magacaabay inay iyaguna halkii ay madaxdii horeba dadaalkii kasii wadeen iyaguna inay sii labanlaabi doonaan si magaalada biyo loogu helo iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Waxa weeyaan intaas umaan annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu halkaa hadii ilaahay ka dhigo hawsha ka amba qaadno oo aanu waxa weeyaan halkaa kasii riixno. Wuxuun baan leeyahay isduwaha cusub oo dhinac markaad ka eegta dee aan cusbayn, laakiin hadda xilka la wareegaya waa isduwihii hore ee biyaha muddo dhowr iyo toban casha ah muddo labaatan casha meelahaas ugu badnaan ayuu ka maqnaa xilka. Isduwihii kala wareegay xilkana kolley isagana waxaan filayaa imika shil baa la kulmay. Isagana ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay u fududeeya hawshaa la kulantay. Isduwaha cusub ee imika maxamed colaad waxaan leenahay sidii barasaabku yidhi ilaahay xilkaa ugu asturo.